Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidoo kale saaxiibayaal, halkan waxaan rabaa inaan idinku tuso orderro aan ku sameeyey oo lacag aan ka soo dhigtay adeegga B2B ee exchange-ga Binance. Runtiina waxaan isleeyahay waa meel looga baxsan karo ama looga badbaadi karo fiiga aadka u qaaliga ah ay sariflayaasha Soomaalidu ay ka qaadaan dhalinyarada. Taasna micnaheedu maahan inaan weerar ku ahay ama ayaga ka soo horjeedo shaqadooda iyo sarifkooda, laakiin waxaanu caddaynaynaa inay fiigoodu aad qaali u yahay. Taas oo muujinaysa in tusaale ahaan $1 haddaan rabo inaan caawa inaan ka sarifto oon dhaho USDT gu beddela, ay kaa qaadayaan $10 iyo wixii ka sarreeya waa haddayba ku asxaan falaane. Halkan laakiin waxaa yaalla hortiina order aan sameeyey kaas oo ahaa lacagta aan haystay aan rabay inaan USDT u beddesho, lacagtaas oo dhan ay ahayd lacag 100,000 ah. Taas 100,000 oo bir ah. Baraysku markaa laygu sarifayna wuxuu ahaa $148. Lacagta markaa iyada ahaa akoonkayga ku dhacdayna waxay ahayd laygu sarifay lacagtaasna $674 iyo 32 senti weeyaan. Total lacagta markaan haystay lacagta waxay ku sarifaysana waxay ahayd $675.67, taas oo muujinaysa in $1 iyo wax yan oo $1.02 meelahaas in laga goostay lacagta 600 ah oo la igu sarifay. Taas oo haddii aan ka wareegi lahaa xagga sariflayaasha kale iga go'i lahayd dhowr iyo $10 laga goosan lahaa. Taasna waxay muujinaysaa macnaheedu barayska aadka u qaaliga ah ee maaragtay sariflayaasha ama meelaha kale sida Waafi iyo waxyaabaha la midka ay ka goosanayaan. Marka taasina waxaan isleeyahay waa meel aad uga badbaadi kartid ama uga baxsan kartid adeegga B2B sariflayaasha aadka u qaaliga ah ee maaragtay qiimahoodu sarreeyo. Meel aad u fudud runtii ruuxuna aadan maaragtay wacaynin lacagtaaduna si ammaan ah adoo haysta aadan qofna idin dhexaynin suuqa aad si toos ah ula macaamili kartid. Orderkan waa ka koobaad. Midka labaadna horta intaan aan ka bixin orderkan waxaad aragtaa inaan anigu ahay buyers oo lacagtu jeebkayga ku jirto anoo lacagtii cash ahaan haystaan rabo in USDT lagu beddelo isla markaana lagu beddelay lacagtii USDT. Orderka labaadna waxaad aragtaa inaan anigu aan orderka labaad isla qudhiisu waxaad aragtaan inaan aniguna aan seller aan ahay oo lacagtan ay marka horeba ii ahayd lacag USDT ah kabacdina aan rabay in la iga dhigo lacag la ii birgirayo bir la iga dhigay aad aragtaan. Meeshaasna waxaa ka aragtaan inaan ahay sellers inaan ahay aragtaan. Halkaas fiiga la iga goostayna meesha markaad waxaad uga jeedaa barayska lagu sarifay inuu ahaa $144. Lacagta aan watayna ay ahayd $257 iyo 27 senti. Lacagta akoonkayga ku dhacdayna ay tahay $256 iyo 76 senti. Taasoo muujinaysa wax aad u yar oo 30 senti meelahaas inay ka go'day oo haddiiba aan meel kala mari lahaa dareemi kartaan $5 lacagtaas ku dhawaad inay ka go'i lahayd meesha 34 senti meesha laga goostay. Orderka saddexaad saaxiib haddaan idinla wadaago isagana order waxa weeye aan seller ahay oo lacagta anigu aan USDT haysto rabo in la isiiyo lacag cash ah in la isiiyo kadibna waxaa aragtaan barayska lagu sarifay inuu yahay 150 maalinkaas iyada aad buu u kacsanaa maaragtay baraysku 133.59 baan haystay lacagta akoonkayga ku dhacdayna waa lacagtan. Haddaba saaxiibayaal meeshan chance kale ayaa ku jira oo ah in dhalinyaradu ay ka faa'iideysan karaan isla sarifkan qudhigiisa inaad ka shaqaysan kartid oo aad u shaqo ka dhigan kartid. Tusaale ahaan hadda barayskeena ugu horeeya oo midkana qiimihiisu maalinkaas wuxuu marayay waxaa laygu sarifay barayska halkan aad ka arkataa barayska waxaa laygu sarifay 148. Okay, maalinka labaadna waxaa laygu sarifay 100 iyo ayadana 144 oo halka aad uga jeedo baraysku meesha uu ku yaalo. Maalinka saddexaadna wuxuu ahaa qiimaha baraysku wuxuu ahaa halkan aad uga jeedaa barayska wuxuu ayadana ahaa 150. Okay, haddaba saaxiibayaal 150 iyo 144 waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Marka chance-kaas qudhigiisa ayaa laga faa'iideystaa dhalinyaradu sariflayaal ayay yihiin intay subaxii soo shaqo tagaan sarif kaliya u soo shaqo tagaan meeshan B2B adeegga B2B. Tusaale hadda sida aragno adeegga B2B Binance ayaa halkan hortiina ka muuqda. Binance haddaan tago waxaad aragtaan caalam kale oo maaragtay sarifka kaliya u xilsaaran oo aadan maaragtay inaan arki karo oo kaliya dhalinyaradu ay kala sarifanayaan wax. Haddii aan Binance soo galo aan kadibna kasii doorto qaybta B2B kasii doorto waxaad arkaysaan in kaliya dhalinyaradu halkaas ay wax ku kala sarifanayaan oo maxaan ku raacay cidna u baahnayn cidna u dhaxaynin inay dhalinyaradu wax ku kala sarifanayaan. Meeshan waxay u jeedaan in dhalinyaradu ay lacag maaragtay ku kala sarifanayaan dollarka iyo birtii lagu kala bedelanayo. Tusaale haddaan waxaan u baahanahay in la ii sarifo lacag 50,000 aan rabaa
in la ii sarrifo baan leeyahay, konton kun baan rabaa in la ii sarrifo. Kabacdina bangiga commercialka waxaan anigana haya maaragtay USDT-dan anu hayaa. Okay, halkan waxaad ujeedaan lacago maaragtay lacago aad u waaweyn inaan meesha ku aragtaan oo tusaalayaal ah. Tusaale ninkan wuxuu sarrifayaa $41,000 ayuu sarrifayaa ninkan, oo hal meel uu ku sarrifayaa. Maaragtay ninkan kale wuxuu sarrifayaa 300, kan kale 700 buu sarrifayaa, kan kale 600. haddaan sii wadno waxa laga yaabaa intan ka waaweyn inaan aragnaa laga yaabaa, oo meesha lagu sarrifayo $3,000, 900 iyo wuxuu sarrifayaa ninkaas 60, ninkana $5,000 ayuu sarrifayaa. Haddaba saaxiibayaal, meeshan lacagta sidoo kale ayadana haddaad buyers tahay oo buyer tahay, sidoo kale ayadana lacago waaweyn ayaa lagu sarrifi karaa, kumanaan kun oo dollar ayaa lagu sarrifi karaa. Meeshan hadda saad ku aragtaan ninkan wuxuu sarrifayaa 500, kan wuxuu sarrifayaa 300, kana wuxuu sarrifayaa 300, sidoo kale 800 kan, kana 700. Marka lacago intaa doonto ayaad ka heli kartaa. $1,000 ayuu nin kale sarrifayaa, kan kale 500, $1,400, 900. ninkan wuxuu sarrifayaa isagana 1,500. Marka meeshan waa goob shaqo keliya dhalinyaradu way usoo shaqo tagaan. Tusaale hadda haddaan wax yar ka bixiyo oon aniga hadda intaa jeer aan wax sarrifay, haddaan ugu horreyn haddaan tago meesha profilkayga haddaan tago halkan hal mar click siiyo, waxaad ujeedaan in maaragtay aniga sarifkayga intaan wax kala bedelay ay tahay runtii 303 trade baan sameeyey. Maxaan ku rahdaa ratekeygana waa 100%. meeshan 3 daqiiqo iyo adoo wax ku dhuwan lacagta ku gaarsiiyey. Positive-keyguna waa 98, halka uu hal ruux negative siiyey. Marka meeshan wiil baa soo wacay shalay oo kale, oo meeshan rate-ku ka noqday 78 meelahaas. aduu 88 inuu ka hoos maro lama rabo, waayo hadduu 88 ka hoos maro waxaa suuragal ah inay kuu diidaan oo adeegan B2B-ga kaa xidhaan totally-ba, taas oo u malaynayaan ruux tuuga oon lagu kalsoonaan karin. Micnihii waxay tilmaamaysaa kalsoonidaadu intay muujinayso, maadaama meeshan ay kiribtadu leedahay maaragtay scammers ay leeyihiin dad haddana tuugaha meeshan dhex wareegay. Marka shuruudaha laga rabo, qaabka loo bartay, waddada loo maro dhan saaxiibayaal waxaa idiin diyaarinay koorso kooban oo 3 muuqaal keliya ka kooban, taasoo qiimaheeduna uu yahay $5 oo keliya. 3 muuqaal keliya lagugu fahansiinayaa. Marka insha Allah qaabka looga shaqeysto iyo qaabka adigu laf ahaantada laba faa'iido leh, meel waad ka shaqeysan kartaa, marna adiga ayaa lacagtaada USDT-ga ama lacagtaada cash-ka jeeb ku haysto ayaad suuqa si dhib yar u keensan kartaa, fee-guna uu aad uga hooseeyo uu yahay sentiyaal. Marka waxaasoo dhan waxaan idiin diyaarinay koorso aad u gaaban Telegram-ka, videogan hoostiisa yaala nagala soo xiriiri kartaa insha Allahu. adoo dhalinyaro dhaqaale yeelo shaqayno balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.